kulanti waxaan wanaagsan idin lahaan tiin bay xiyaartaa wada naga xiriiray meel kasta oo dunida ka joogtaan wa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaan daawadayaa al barnaamij keenay aan dirada ku saari doona xaaladda waqooyiga Itoobiya oo ka sii dareysa dhanka siyaasadda iyo waliba dhanka militariga qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida saraakiil sare oo ka socda qoomiyadda Tigreega ayaa ka degay caasimadda dalkaasi Eritrea ee Asmara taasi oo muddo 3 maalmood ay wada hadal la kulanayeen sida ay quraysa warbaahinta ka soo baxday dalkaasi Eritrea iyo waliba kuwa caalamiga waxa kale oo la tilmaamayaa inay wada hadal u bilaabeen xoogaga faana iyo waliba TPLF kuwaas oo doonaya sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen rajula jaraha dalka Itoobiya iyo Ahmed ciidamadii ugu faraha badnaayay dalka Eritrea soo dhowtay xadka ay dalka Itoobiya kala wadaagto waqooyiga dalkaasi Itoobiya taasoo la tilmaamayaa in dagaalka ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dalkaasi Eritrea kaasi oo la doonayo in abusiiniyiintu ay xukunka kaga tuuraan rajula jaraha dalka Itoobiya iyo Ahmed dhanka kale wafdiyaha kala socda dalka Mareykanka iyo waliba midowga Yurub midowga Afrika iyo waliba mas'uuliyiin sarsare ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia kuwaasi oo doonaya in ay baajiyaan dagaalka la doonayo in Anbar Harambeega la doonayo in lagu qaado ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed xaaladda waqooyiga dalka Ethiopia faraha ka sii baxaysa iyo waliba Tigreega oo sheegay in aysan marraba joojin doonin dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan caasimadda Addis Ababa hadaba dawladda ay dhisi doonaan ayay waliba ka faaloonayaan midaas oo ay ku sheegeen in laga dheereyn doono waxa ay ku tilmaameen qoomiyadda fidna wadada ah ee geeska Afrika ka abuurtay fidnada waa sida ay hadalka u dhigayaan dawladda hadaba kala ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan gabi ahaanba xaaladda dalkaasi Ethiopia barnaamijkana waxa ay la qaadan dhigo doonaynta badana soo indheendheeyay barnaamijka faaqidaada saaxiibka shidee waa asagu u dhundulela gabi ahaanba xaaladda dalkaasi Ethiopia shidoo soo dhawow waa dhawaa saaxiibe hadee waxa weeye ay dhaafta geeska qabaan maqal jiray ninkii abiye ahaa waa la subahaystay waa la subahaystay waxa qolaha waxay dhahay waraade warbaahi Ethiopia ahayd waa shidee waliba barka sheegay shidow baashi Ethiopia ahayd yaa waxa leedahay baali way kala tagtay oo way burburtay oo way jabtay hadii baashi ma burburisay doosa qoray dadka horta bogtay meesha naga taxraan waan gartay laakiin hadda garwaaq sadeen had lumay laakiin hadda waxaan u sheegayaa marka la leeyahay dawladdu way burburtay dawladaha qaar ba 20 sano jiitama qaar ba 10 sano jiitama qaar ba 8 sano jiitama Ethiopia hadda kor waxay ahayd ee soo jiitantaba gabadhoodi maraysa hadda laasti la indhi bay maraysa ugu dambeysay maraysa hey jaratadii bay maraysa waliga ay allaha ee ninka lagu magacaabshido meel faraqa dadka qaar farq bay u yaqaanaan qaar waxa la yiraahdaa gol baa la dhaha fardaanta meesh biyo maran biyo maran biyo maran xoolo ka talaabaan xoolo ka talaabaan anagu waxaan noqonaa jajjaxna oo noqonaa jajjax waa meelaha sokeel laag tawayn balay buuraha dhexdooda marka midaa markaad soo qaado ee hoosta gudaha ka soo qaado waxa laga yaabaa sidaad laagta u dhex qaadaysaa u dhex qaas inaa milbax kaaga soo boodo hey marmar doofaar baaba kaaga soo boodi marmar waxa laga yaabaa meel jarata oo maxaa ku raadnaa nagnagayga oo gariib dhicid baa kaaga soo boodi yaa kaaga soo boodi meel jarata oo nagnagayga yaad ku hagaagi oo waxa laga yaabaa laba saac baad soo socotay malkadii aad ka bixilahayd inaad soo dhaaftay meeshana ma furan kartid xagan cirkaan dhar dhulka dhar weey meel aad ka bixi waa inaad laba saac kadib dib meeshii aad ka soo tagtay inaad dib ugu noqoto malkadii aad ka soo gashay markaad ka soo dib ugu noqoto hadda waxaan uga goleeyay Ethiopia wixii ay soo hayso laag weyn ama wixii soo dhex qaadaba hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysa jaratada ahayd xagana uma faran karto kama bixi karto gadaal uma noqon karto hadii bal adigu Ethiopia oo nimankii Tigreega saraakiish ugu sarsareysa ay magaalada Asmara ka degeen oo ay wada hadalladii waliba hordhacii lagu soo heshiiyey dibadda lagu soo heshiiyey faanana heshiis uu socdo inta badan ba ay dhamaadeen oo liidi bal wixii aan isu qabnaba asuq ibn ee xukunka waxa weey aan ka tuuro wax la yiraahdo abi aan ka tuuro qoladan salka fudud qoladan salka fudud waa nimanka la yiraahdo oromada ee hay hadda arinta noocaas ah hay ee aan sheegahayo waa arinta laga kari waayo Soomaali waan gartay Soomaali arinta laga kari waayo weey hay ee barnaamijkeena yaani aan kaga hadlayna Ethiopia tii Soomaali maana dhex gelin laakiin salfudeedka iyo siyaasad xumada iyo samir darida iyo magarnaysa qushaashnimada iyo iimaan la'aanta iyo musuqa iyo degdega iyo qabiilka iyo waxaasoo idil markaan arkay faano iyo nimanka la yiraahdo iyo Tigre oo heshiinay oo inta badan ba ku heshiiyey Eritrea iyo TPLF oo heshiinay markaan arkay yaa waxaanu Soomaalidu
Soomaalidu ilaahay baa u maqan bal hadda saciid dani iyo dawladda federaalka way kala taageen Soomaaliland iyo Soomaalida kale way kala taageen waxa weey madmadow baa u dhaxay hadii abay ku sameeyo gol yahay Jubaland iyo tii kale tii weynaa u dhaxay ee adigu waligeed baa si socota Hirshabeelle dhaxayda isaysata Puntland dhaxaydi baa magarnaysa yaasi adigu bal wakaasi Soomaalidi bal intaad heshiisiso oo wax dan oo guud inta lagu heshiyo in la dhaho war wixii aan suqabna waan suqabna dalka aan difaacno xaraam bay ka tahay qoladi maxaa ku dhadam jiray hadda villa Soomaaliya haysatay waku waa farmaajo suus u soo noqon ku kiciye baalki farmaajana waka asxaabti iyo sharifku u rursanay ee ninka leeyda baalki marka Soomaalidu waxa ay Itoobiyaan ku maanta garteen ee maanta faano iyo hadii ay ku sameeyo gol yahay tiib elf leeyin waxana suuq hadda waa nimankii waxa leeyay jaraa'id ba waxan ka akhrinaya naag tigree ah oo warbixin seenaysa Reuters ba waxay maalin leedahay waxaanu ahayn gabdho aanu ahayn bay ku leedahay waxaanu gabdhahaas aan ku qiyaasay bay tiri 500 oo gabdhood oo u dhashay qoomiyada tigree waxa xilligu dugaanka socday 500 ee gabdhood ee tigree ah aniga ugu kursi yaraa bay tiri naagtaas ee fayl gabadha ugu yar ba 20 nin ayaa kursatay bidir gabadhaas professor muqaal laga duubay Reuters muqaal ay ka durta qoraal dheer ka sameeyay ee wixii nooca aha waxa ay TBLF iyo maanta faana ku heshiinayaan war wixii aan suuqabnaba aan suuqabnaa ninka salka fudud ee qoomiyada ormada ka soo jeeda geeska Afrika qasa ku sameeyay in maade riyal oo aan sadaafin oo taageen waa ku weeshalay halkan aan ka sheegnay maxaabiistii la waayay qarkood la waayay ee qarkood tacsida loo dhigay ee lagu daray nimankii maxaan ku dhahay wax ayagu yaqaanaan shuhadada tagreeg wax ayagu u yaqaanaan de wixii nimankii lagu daray yaa shalay waxaa la geeyay magaalada Makkah ee caasimada maxaan ku dhahaa hadii ay ku sameeyo gol yahay ee caasimada ee gobolka Tigreega la geeyay Soomaalidina waxay taageeyeen dawladda federaalka ay xuquuq aan ku lahayn lama siinay 1990 koodi baan la xasuuqay anaga hadda Hir Shabeelle dhahay baladweyn aan ugu taagan Saciidani hadaan ahay ee xasan ee hadaan dan jadiid ahay nabad iyo nolol baan ugu taagan nabad iyo nolol hadaan ahay xaqna ay ugu taagan Axmed Mudane hadaan ahay ee intan ka dhiban meesha waan haysan war adigu Soomaalidan arbalkaasi Soomaalidan wada loogu soo hayaa arag bal wada loogu soo hayaa arag meesha Eritrea iyo meesha ka saa ka hagaageen Soomaali horta wax kale oo dhahna garmeen horta Allah hanu yaan dhahayna Soomaalida amiin wadaniyiin ma aha ee wadaniyiin Allah ka dhigo Maxamed Barre wuxuu yiri dal waan ka tagay laakiin dad kama tagin buu waa runtii Allah waxa xarisay odagaas waa runtii abasiyan wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa nin ummada Soomaaliyeed meel dheer gaarsiiyay buu ahaa hadalkaasi uu leeyahay magaranaysa siyaad Barre Allah waxa xarisay madaxweynihii hore ee dalka Soomaali uu yiri yey baan ka tagay maxaan ku dhahay laakiin dal baan ka tagay waa runtii markaan arkay maanta waqooyiga dalka Itoobiya waxa ka socda iyo heshiisada dhexmaray Soomaalina ayna heshiinin ama qoribo qori ku taagan yihiin yaa hor soo xusuustay barnaamijkeena baan dib ugu soo noqonayaa dhageystayaashu hanaga raali noqdeen saraakiishan tikreega ay ka dhigay casmaray waliba sida fiican loogu soo dhaweeyay bal nooga bilow aad iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Farogodow ee dhageystayaashan waan mahadcelinayaa wixii aan ka sheekeynay muddada dheer aad idinkuna halkan naga la socoteen aad kan ugu dhaleeyeen baash meel kale dhaaqad oo ku daaleen leeyeen horta inaad garwaaqsateen maan filayaa in Itoobiya ay gaba tahay Itoobiyaankuna ay yihiin niman maartay aan sun xarisin dhibkooda iyo maartay colaada dhaxmartana ay qoloba markasta wanaageeda ay iyo inta ay danteeda ay ka raacato xogii tigreega ee ogeyn inta isbahays loo galay xamaaro Eritrea iyo oromadan qolada salka fudaad ee Itoobiya ku habsatay aad weysay waxa suuqeynay halka milyan la diwaan geliyay in adduunka dhacdo aan ka dhicin ay ka dhacday ayaa maanta waxay ka doorbideen si abi ay kursigaas u dhaafsadaan inay cadawada la heshiyaan nima saraakiila oo aad u sarsareysa oo kamid yahay baa madaxweynaha ku xigeenki dawladda ku meelgaarka ayaa casmara sidii ran lagu soo dhaweeyay waa ko siyaasi afweerka soo dhaweeyay waa guriga madaxtooyada la geeyay halkaas lagu shiray canjarawdidi baa la siiyay waa waxaa laga shirayaa wanaa wax dhacay oo dhacay waxa ka daran wax soo socda waa kornel porto waa ko isbalaarinta ormada ko badacs rabitaanka xasuuq kaleeta ani mooyeen cid kale nool ma jirto intan waxaan iska ilowno nimo ninka seen ku cunna waa aniga booy cid ba haday noolaatid wey haa aniga mooyeen cid ba haday noolaato ninka wata waay waayid wada bis waxa jira kulamo ay diblomaasiyiin tigray ah iyo faan horta ay yelinayeen mararka ku yelinayeen yaa jirtay faanadii iyo Eritreagi ee heshiinayay waxay ka sii dhex diblomaasiyeen Eritrea iyo Tigray iyo ka sii dhex diblomaasiyeen
سامرك أحمر يتكري أو سكوت نفقة أو عيدا كم دايسن أي أبي أحمد ولد يعلم كنا أقول ذكران وإن مال كب حسن يتوب جديدا لوشيو كو وإذا ما دي حكم كتوري لها ما ملكي وإن ما شاء الله وقف سنة مركة تكري ما أنت عصمري جوجان فأنا أنا مركة ربس ليك ملتري جوجان هل كاسي جوجان بقول هذا صري هل كاسي جوجان هل كاو حكت عيا كلن سدح جسودة وفأنا يرتريا يه يتري أيا كده عيا كلن كاسي مرك صار ما له وربعين تو حاله ليا تيبر فلاس كون كلام هذا ليان تيبر بحكت واقعيان بعد إجريمنت وكاس المكتة إن إريتريا لسويشيان وحاي كتلجان تاي إنه دجال خو سكست أخرى النادو هدو أبي سكست كل قيليوم أو تل عيدو إما السياسة والدم جو حركة سياسية وما السياسة دي بوسو نخونين ونوسو هيلين دونين سكست أوجبته هدي قعنت الوسو اللي أبي هتلف ديزه إنه السياسة كان حين ياسية لسياحية واكو إن أي تكري كت نزول دونان weerar ki ka dhanka eritrea ee markay toobig aad ku yeen waa inay siyaasadooda bedelaan oo barnaamijka liqaan barnaamijka ay liqaan waa inay dhahan waxba waxba ka daran waa in anaga eritrea aan cadaw ahayn wixii dhacay kala raali gelin ka bixinayno aan laba dal xuduud jir ahaanayno eritrea inta sharciyu ku gal yahay maadaama markeen hore youtube islaahayn oo youtube ka wada midaysnayn oo youtube aan wada socdo ahayn markeen hore mal score baa laga hadlaya 1990 koodi aan ahayn markii ku dhacanay khilaafkii nimanka dhaxdhaxayaasha qaranka madawiga kala ahayn jabhada shacabiga oo eritrea yatiibela fee kala ahayn markii dhaxdhaxayaashii qaranka madawiga ku nabad ilaalinta ayno dhulkeeno kala xukumeen eritrea intii lagu siiyo ku xalaal haye dibta mana lagu soo noqon mahayo karta xabada ma ku dhicmayso karta anagan halbid gar nuusi ninkaasi in aad noo soo hel qeyra dhanka soo dirsado waa gar waa in heshiiska soo saxo waa gar heshiiska wasdax geesood waa faaro وتيبلف وإريتريا واحد لغة بحصل آية إنه هوبسيس إريتريا يلا لغة بحنا دخل نعيش إني قرر كده لغة بحنا إريتريا حلوة بحنا يعني إني سلك ملتري أو دك دك أو مالك أو أسبوع إلى سو سارة يدخل هنا بدن إلا نكاني أنت وين ملف تفضل لك جرو ها وين ملف تفضل لك جرو وين أسكت هالسلة ناو على لقاء ناو على لقاء ما لاحظون مال أي كذا بدن دخل في دقيمة وين الهرب إريتريا برامج هذه الجيل نساء مركز تكرار مركز لها لا وربعين توحيد لها يعني أنا وهذا نهتي بيلف إتوبيا برامج كي أكون جني شركة كده عبريتوريا يكين روبيل سوقنا ندي جبي أهم الدول دي توي بلدك بحد ما أنت لقى بالعبنا وانو دجال وانو دجال بكون واقعيان واضح أحمر أنا مركز خراب تكرار كوريس ودي وتي دجال لمس كده محب العبنا أنا إذا ماذا تي بيلف أي هول قل بجها بالعبنا oo ah xuduudkan deegaanka axmaarada dhulkan buuraha silsiladda la dhaho iyo inay ka bilaabaan xuduudka canfarta oo meeshan abi u maanta ciidamada doon si daabulay waa in jidkaas tareenka ee Jabuuti ka yimaada halka dagaalku bilowdo ciidamada tigreegu saddex jaha ay aadayaan hor dagaalku waxa laga yaabaa sidii moodo inuu noqonin oo si fudud uu ninkan ku carra laga yaabaa haday axmaariye tigree israaceen oo si dhab ah ugu wada dhawaaqaan dagaalka waxay boodda korneyd usbuuc ka badan inuu dagaalamin sababtoo ah ciidanka Itoobiya waxaan ognahay inay jab weyn ba ku dhacay dagaalkii Tigray ee Soomaaliya ilaa kan axmaarada ciidanka Itoobiya wax niyad ah hayaan male saraakiish waa saraakiil oromaha dhalinyaro yar bay ka haynayaan laakiin dhalinyaro xabada qash kama sinayaan hada qash kama sinayaan waxay u badan tahay dagaalku murku canfar ka bilowdo dhulkan buuraha silsiladda ee ka bilowdo zobel ka bilowdo ee dhankan gobolada kale ee goornariyada ka nimanka kale ay ka wadaan waxay u badan tahay kornelku inuu qararo marka waa dagaal harambee awey waa dagaal harambee hay kornelku waxa laga yaaba si fudud inuu ku baxa laga yaaba inuu dagaalamo oo de qormada shacabka hay oo wal aadi qeyla dhaan kuwi ku adkaa Soomaalida iyo waxo dhan tu soo guro dagaalkii baarama dagaal ka culus uu dhaco la dhaho 3000 oo askari baa leeyahay oo dabka la isku guray oo qoomiyad kasta dabka la soo galiyo taana waa laga yaaba intuu shaqaaliisa deegaanada deegaanada uu dhaco soo guray dhalinyarada oo dagaalku uu muddo qaatana waa suurtagal laakiin barnaamijku wuxuu yahay in lagu dhawaaqo in ay tigray horta baraka heshiiska xagga lagu soo galay in ay tigray dagaalka bilaabaan in lagu dhawaaqaan raba waa tigray uu shaaciyaan markay shaaciyaan tigray uu ay waxay isku dayayaan inay canfar ilaa Soomaali u qeyna qabtaan
oo jabuuti la soo xiro jabuuti inkastoo la leeyahay qudhiyo TPLF waagi si u qabsatay dowlad TPLF ka tan soo amarka fiqaysa oo la leeyahay oo orweyn waagi aad dagaal socod TPLF inay la dhahay in xagaas saraakiisho lagu soo dawin jiray oo jabuuti hata kol ay shir ku soo galeen ba jiray geeta jabuuti jabuuti tagay jiray soo afayana u tagay jiray marka jikraygu si Ethiopia loo qabsado ayagu caafad ila Soomaaliya qabanayaan ciidankood halkaas ku soo jahaysanaya niman kale geeskaas ka soo rufanayaan marka ninki abi aha waa loo heshiyay gabal kiisa dhacay hawshu aad baa waad tahay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda Ethiopia ugu qor halka man ka baafin doona insha Allah waji kale ayay yelan doonta midna ilaahay waan garanay bal waxaanu dul istaagay doonaa sidoo qolyahan mareekanka midowga Europe iyo waliba masuuliyiin ee dunida caanka ah oo siyaasiyiin ama qaramayn uga ka socda yaa ku sii qulqulay magaalada Addis Ababa si ay u baajiyaan baaliri dagaal dib dambe oo dhaxqarxatii BLF iyo dawladda Ethiopia haa waxa maalmada shalay ahayd ku dhawaaqday dawladda Mareykanka in shir degdeg ah la soo yimaado oo TPLF na baaq waa loo diray dawladda Ethiopia baaq waa loo diray oo shir degdeg ah in la soo yimaado oo dib eegis lagu sameeyay heshiiska Dhabiritoniya midowga Afrika ayaa loo diray iyo dalalka Mareykanka markii ay ka soo jeebeen Addis Ababa isku soo shubeen laakiin tigray jawaab lagu hayo dawladda Ethiopia markaa way aqbashay waa diyaar bay tiri Addis Ababa imaada noo imaaday dheen dawladda Ethiopia ee dawladda Mareykanka waxay ergay geeska Afrika u qaabilsanaa ninka Mike Hamaldo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta Addis Ababa soo gaaray sidoo kale waxa soo gaaray wafdi ay midowga Afrika soo magacaabeen ayaan wada hal ku soo magacaabeen ayaan maanta Addis Ababa soo gaaray abiibay la kulmay markii hore xafiis toos u aadeen kulamay la yeesheen laakiin dadna wakiil lahayn nimankii gaagaabta ee sarmaha lahaa waxayba ka caweynayaan asmara asmara ba ka caweynayaan waa qoma yihiin ma fahantay laakiin waxaan horta waa qowda muqdisho waxba u qaban hata kuwan ay waxaan dhacdaadinayna ee midowga Afrika iyo kuwan oo Mike Hamo gaabinay Mareykanka socda markii hore dagaalku socday dadka shacabka tigray la baabinayay sidan buu wardayeen waxaan waa qowda muqdisho ayagoo maanta la soo kulmay ee birna xabud bilaaban oo la isku eedeeyay hebel baab laabay laakiin si kasto yahataba Cornelka gabalkiisa waa u dhacay waana loo heshiyay hawshuna aad bay waad tahay Ethiopia waxay u badan tahay in ninkan koreelka la qaban doono meeshan la dhaafin doono wakaas aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal weli waxaynu qaybaha dambe kaga jiraa barnaamijkeena faaqidaada oo aynu inta badan xoog ku saar jiray xaaladda siyaasadeed ee qoyiga dalka Ethiopia oo haatanba akiran maalinba maalinta ka dambeysa ay ka sii dareyso xaaladda dalkaas Ethiopia hadaba aan dib kugu soo noqdo shido waxaa jira ciidamo Eritrean oo aad u farbadan in la soo dhoobay xadka uu la wadaago ee dalka Ethiopia ee dalkaas Eritrean maxay ciidamadaas u hayaan ciidamadani waxay yihiin Ethiopia ayaa maalmada shalay waxay keentay ciidamada u tirabadan gobolka Afarta ayay keentay walaakiin ciidamo hub culus jiidayeen oo gobolka Afarta ku soo qulqulayeen oo dhanka xuduudka ay ka wadaagaan Eritrean iyo Afarto inkastoo labada qoomiyadeed ee deriska ay eegtay Eritrea xageeda iyo tan xagga Ethiopia ay Afar yihiin halkaas ciidamada Ethiopia dhanaaya ka bilaabeen ayo dadku ay islaayeen ma tigray bay u socdaan oo ma kale abaarayaan mise Eritrea u talaabayaan ciidamadaas Eritrea markaa way soo dhoobtay ciidamada ciidamada Eritrea aad u badan ayaa halkaas gaaf wareegaya oo la arkayo iyo daba gaabka iyo sabalkoodii daba gaabka qaba halkaan roondo u socda ayaa la arkay markaa waxay ka dhigantahay uun dacolada labada dal ay si karar qaadanaysaa iyo waxaan hadda socda ee la karkarinayo ee moodidinay baashiga Ethiopia ay noqon doonto meel geel kulaada umay ka turjumaysaa markaa hawshu aad iyo aad been u adag tahay xaaladan mid la saadaalin karamo Eritrea nimankan ay hawlgelinaysa waa tigrayga iyo faanada nimankan shaqooda qabsanaya ayaduna waxay xidhanaysaa xuduudkeeda si uu dagaalku ugu soo faafin marka Eritrea xuduudkeeda xirtaankeedu wuxuu yahay in Ethiopia iska moosto hatta qax iyo balaayad uga dhaco inay iska moostay raad meeshan la isku basbeelo marka waa la is dhaarsaday nimanka tigrayga iyo axmaaro iyo abasiniya dawlad ku meel gaar ah soo dhisanayaan oo loo dhan yahay oo labadoodu ay muwaafaqo ku yihiin qolada hoggaanka loo dhiibi doonaan Allah u aalam laakiin si kasto yahataba hal barnaamij oo laga sameeyay jira oo ah abi in la rido abiguna dhacaya aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay galabnimadii shalay galab ayay Ethiopia waxay ku dhawaaqday in dagaal xoogan uu ka socdo aan idhaahday deegaanka amhaarada oo ay cir iyo dhulba ay ka duqeynaysay xoogaa gafaano ayay guulo waaweyn ka sheegtay intaasi oo aan la xaqiijin karin dhanka dawladdu in ay arrintaasi run tahay iyo in ay beenteedii ay daldalayso faaro ayaan ka jawaabin sheegashada jabka loogu geystay dagaaladii 24 saac ee ugu dambeeyay ka hor caayay deegaanada ay sheegtay in ay ku jabiyeen hadaba
si kooban ayaan wax uga weydiinaynaa shide oo asagu indhaha ku hayay bayaanka ay dawladdu soo saartay iyo waliba faano oo laftigeedu aan ka jawaabin arrintaasi maxay kugu muuqataa een dhawaaqa horta waxa ka soo yeer wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay afarlaatan saac soo dhaafay dagaaladii soconayay gobolka Goojumdho in military Itoobiya ay guulo weyn ka gaareen een afayaanka waxa ay dawladdu waxa uu sheegay in ay dhanka duqeymaha ay saraakiil badan oo faanada ku laayeen ciidamadooduna ay deegaano hor leh ay ku durkeen xuquuqna ay banaayeen goob ay maalmihii ugu dambeeyay ka dagaalamayeen waxaan ogsoonayn gobolkan caasimadda u tahay magaalada Baardaar in maalmihii ugu dambeeyay dagaal baan ay ka socdeen ay xuquuqna ay sheegeen waa faanade guulo waaweyn ay ku sheegayeen in ay adsaba inta kilometir uu jeen kol ay sheegeen 200 u jiraan kol ay sheegeen 120 u jiraan ciidamadoodu inay jahooyin badan ay u jahaysteen oo ciidamada dawladda laga soo ururinayo iyo dhulka ay ciidamadu ku baxsadeen ciidamada dagaalka lagu soo jabiyay marka aad si kasto ay ahaataba nimba galbley waa Itoobiya Itoobiyana waxaan moodaa hadda wixii la wadayba waxay ku soo biyeeshanaysaa kala bixi ayaa socda shirarka dibadda dalka dibadda sanadka dibadda waxay waa weyn baa ka socda oo laga mudaharaadaya Abi Ahmed oo xoog ahmarad waxay ku eedeenayaan Abi Ahmed inuu dambiile weeye genocide ku galay gobolkaasi in la soo qabto in maxkamadda adduunka la geeyo tigreen hore bay u geeyeen marka si kasaatay maamul kasta markuu dhacay Itoobiya howlaha wax iska bilowday waan marka maamulka gabagabadiisu way gabalkiisa dhacay deegaanka Soomaalida ay wada hartay oo asagu wax ka dhaqaaqay ma jiro haddii baahis isku dhaxyaado haddii wax difaaceena wayan ka baxay ciidamada liyuuga een maqal iyo muqaalba laga ma hayo may nimanka maxariyaal wax xareey ma waxan dagaalamay ku jiraan oo la daabulay dadku waxayna nimankii meel xare ku jiraan habeenka arurti laakiin saddex xeeladan ka saddex qabaal oo qaada ayaa la geeyay halkaas hordaan meesha amgan la dhirigin la xaaladda dalka ay ka turjumayaan marka waxyaabo badan ayaa faragudo ee Itoobiya ka soo socda waana arkayna meesha ay ku biyeeshowato qolo guul sheegatay idee ku la dagaalamayeen ayaa jawaabtooda la sugayaa marka faanada ayada rabaa inay ka jawaabto guusha ay sheegtay dawladda Itoobiya inkastoo la leeyahay baa hadda talaabada ay Tigray iyo Eritreyaanka ay qaadeen ayaa Abi Ahmed sida dhabta halkaas way ka imaan doontaa jawaabta iyo inta ay awoodiisu tahay iyo inta uu si dagaalam karo iyo waxa uu ugu talin doonaa hadiba ay loo heshiin waxa uu ka absinay ay heshiin ee hawshu waa adiga la rabaa isku xal la inuu yimaado inuu la yimaado dagaal macna ma keenay waxa u badan tahay ninkan hadda markay nimanka galbeed ku yimaadeen yakoon miyuu afgay inaa dhaxalka ka deg nimanka waa dajineyna marka inuu si fudud ku baxlaya aad iyo aad buu maatsan yahay dawdiyaalkaasi wuxuu ahaa shidee oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha geeska gar ahaan dalka Itoobiya oo haatan karkaraya inuu muuqda inay dagaal waaweyn ka dhici doonaan maalmaha fowdaan ugu soo haya barnaamijka si shaqaray saaxiibadeena la wadaaga intaynu dib dambe u kulmi doono midkan midla mida waxaan idin kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.